مالي نيجر إيا بوركينا فاسو waxa ay ku dhawaaqeen inay iskaga bixeen kamid ahaanshiyaha ururka dhaqaalaha iyo siyaasadda ee ECOWAS kadib kala shaki soo dhaxgalay dawladaha xubnaha ka ururka dhaqaalaha iyo siyaasadda ay ku midaysan yihiin wadamada galbeedka Afrika war saxaafadeed ay si wada jir ah u soo wada saareen wadamada saddexda ee hoggaamiyaan ciidanka ayaa lagu yiri wadamada Mali Niger iyo Burkina Faso waxay iskaga bixeen ururka dhaqaalaha iyo siyaasadda ECOWAS kaasi uu qaadin wayay doorkii loo aasaasay ECOWAS waa urur dhaqaaleed iyo siyaasadeed oo ugu weyn Afrika kaasoo ay ku midaysan yihiin wadamada galbeedka Afrika oo tir ahaan gaarayo 15 wadan xarunta ururka ayaa waxa ay ku taalaa caasimadda Nigeria ee Abuja ururkani ayaa waxa la aasaasay 1975tii khilaafka ururka kala dhaxay wadamada saddexda ah maalinba maalinta ka dambeysa waa uu ka sii dari jiray tan iyo laga soo bilaabay intii xukunka ugu sarreysa ee wadamada ay la wareegeen ciidanka dhanka kale dawladahan saddexda ayaa carabaabay inuu ururka ka tanaasulay guud ahaan muhiimadihii loo aasaasay sidoo kalena cunaqabateen aan loo baahnayn uu ku soo rogay wadamada Niger iyo Mali ilaa xukunka looga soo celiyo camiladii ciidanka xukunka uu ka tuuray war saxaafadeedka ayaa intaa ku daray in awoodo ajnabi ay gadaal ka riixayaan oo uu Faransiisku ugu horreeyo kaasi oo laga ceyriyay guud ahaan wadamadaas dabayaaqadii sanadkii la soo dhaafay dhanka kale dawladahan saddexda ayaa galay heshiis amni difaac iyo iskaashi dhaqaale Sebtembartii la soo dhaafay ka bixitaanka ururka ee wadamadan ayaa imaanayo xilli wadamadan saddexdahay ay ku beddesheen saaxiibkoodii hore ee Paris Putinka Moscow muddooyinkii ugu dambeeyay xiisadda ka taagan wadamadan galbeedka Afrika waxay ahayd ciwaanada ugu waaweyn ee hadal hayaan saxaafadda caalamka abka dahabalaas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada